baan waxa ku selele wiilkaana saaxinaya ana ana u qasaya ajinkaana garaaciya hawl noocaas ah gaadhi aad billaah shidantii waa gaadhi de usbay idinow dhama cali ninkii shaabad baa laga heela oo ki hayada la socon jiraa cali yaraalay hayada ku dhufatay ninkaas shaabad baa ku taala islaamadii saas goreysa shaabad baa ninkii ku taalaalay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada markale ee barnaamijyadii aad uga barateen xiisaha wararka oo aan filayo in mar walba aan idin soo gudbino dadka aad filaysaan isla markaana aad isleedihiin waa aad waxaad u baahnaadeen in hortiina la keeno maantana waxaa inoo martay ah Cabdishukri oo ka mid ah dadka sida aadka ah looga jecel yahay dhanka social media gaar ahaan YouTube-yada iyo TV-yada iyo sidoo kale goobaha kale ee bulshada ay ku kulanto isla markaana si weyn sheekooyinka muddooyinkii ugu dambeeyay sanadii ugu dambeeyay aad u jilayay maanta ayaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno Cabdishukur soo dhawow waa mahadsantahay Cabdiqaadir aad baan mahadsantahay walaal qali waan dhawahay xisaa wararkana waa salaamaya farxad weyn bayna ii tahay inaan maanta laygu wareysto in badan ayaan danaynay iyo waliba inaan laftiga ka soo muuqdo adi aad Cabdishukur iyo adiga ii saaxiibkay waa salaamina igare in badan baan ruwaydiina daawanay hadii aan qaldaneen mar ma isla waagii aan yareeyay dugsi aad dhiganeysa amay bajilayeen goormay horta rasmi ahaan soo bilowdeen aniga kale bariga wadada lagu dhaafin jiray gacanta lagu hayay saas isla yaasa filayo markii aan fiiriyo ruwaydo 2013 kii meelaha ha ee jacayl kale waxa dugsi aan dhiganeeyay neew laftigaygu hooyo walacay ahayd markaas hadda adigu lagu gacanta lagu hayay anigana hooyo walacay ahayd markaas urko hooyo ku jira waagaas aad iyo aad goormay markaas si rasmi ah soo bilowdeen ilaa wax jisaa niyo waxaan anigu bilaabay aniga Cabdishukur ahaan 2005 baan bilaabay 2005 ha waxa lifag baa halka ka bilaabay markaa waqtiga waxaan ka bilaabay gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ka bilaabay ilaa Waqooyiga saas baan aha waxaan ku bilaabay dadkii iskuulada baan aha waxaan ka mid ahaan jiray qolal la oran jiray Anjela 2 iyo Anjela 1 oo qaybta looxda lagu magacdaray baan ka mid ahaa haddana aduu duubitaan nala ka duubo waxaan bilaabay 2012kii baan bilaabay ruwaad la oran jiray mooga iyo mukhallas baa igu horreysay halkan Kenya aan ku bilaabay duubitaan marka adiga iyo ninkii la yiraahdo igare isla bilowday isla ruwaydaas aan ku wada bilowna halkan oo halkan waxaad isu taqaaneen marka ma halkan aan ku kulanteen oo isu barateen may koox badan bay ahayd halkan aan ku kulanay foos baa ka mid ahayd dowriye weyna hodan oo gadal nooga soo biirtay oo kooxdeen qaybii dadkii danba ahaa oo weli nala joogto aan wax wada jilo baa ka mid ahayd waan badanna waye marka inta badan Cabdishukri waxa la yiraahdaa waa marna hibo marna qofka waxa ku yimaada hidaraac oo qofka macnaa in fimirkiisa qofka mid ahaa uu jiraa ahaa uu ruwaydo soo jiray wax la mid ah marka adiga taada waxay ku timid niyo anagu qoysku ruwaydaha ma jil jirin laakiin awoo kale abwaan buu ahaa xagga curinto kale oo uu gabyo jiray oo jaamac qasaal laakiin anigu waa u dhalasho tayidu oo ilaahi baa isii waan iska jecla waxaan jeclaan jiray inaan dhageysto riwaayadaha iyo Cabdi Haybe Lambad iyo Qulyahasan radioga xataa markay ka soo galaan oo ayaga suuliba dhinacaana wax laga daawan jiray TV looran jiray RTD oo laga leeyahay Djibouti laga leeyahay jamhuuriyadda Djibouti halkaan ka salaamayno bulshooyinka Soomaalida waliba riwaayadii Soomaaliga dib u soo nooleeyay in badan aad iyo aad oo de wadan dhan oo burburay baa nimankii u tagay markaas qoliyihii aan jeclayn oo dhan xagga ka soo muuqday marka ayuu kala iska yeliyeli jiray caruur ah oga sheekeyn jiray haa marka sidaasna way iska ahayd jacayl aan u qabo isaga kay beeran oo hadda markan xataa dadku u sheekeynayo waxaan jeclaa inaan jilinka qaabka qofka xataa suu iska siinay inaan iska siiyaan jeclaa way balse isku tiirna ka hal abuurka halabuurka xagga hooyaalayda haa niyo xagga hooyaalayda maya uli ugu soo socotaa oo maleeyle waay bal waxaad noo sheegaysaa marka ruwaayadii aad jiri jirteen iyo waxyaabihii ay markaas ka dhigeen maxaad xog ku saari jirteen inaad taabashaan niyo waxaan ka hadli jirnay midan la yiraahdo taariib goorta ugu horeeyay ka bacdina waxaan jeclaysanay dhinaca qurba inaan weerarno oo waxaan maqalaa nin yanaag ba isayirsanayay heblaayo waa la gumaystaa hebel ninkeedibay heblaayo ninkeedibay gumaystaa sheekan noocaas ah iyo kuwo kale anagu aan dhulkii Soomaaliya ku soo arki jirnay adigu wacyigelin xagga qoyska iyo bulshada waxa ka dhex jira baan jecelnahay in la soo bandhigaan jecelnahay waliba hadda laftigeeda xisaa wararko kale haddii rabbi raali ka dhigo qayb waxa jirtay koronto kale uu alifay ayadana taasoo kale inaan soo bandhigno waliba toddobaadyada inaan la ka fisho baan jeclaan lahaa
waye markii een markaad ka hadashay tusaale ahaan arinta qurbaha iyo qoyska oo kale een masheeke dhacday oo rasmi ah la soo gudbiyeeyba masa sheekooyinka sidii kaga sheekeyay ayaad ka sameeyseen oo aad ku saleenaysiin filinkiina niyo wax liyaatan magaceeda qurbaha wax liyaaha ee qurbaha maxaa iga qabsaday waan qarsanayaa ee sheekadu way noo muuqataa markay noo muuqatay hadana waxaan jecelaysanay ayadu iyo jilina oo muuqala inaan sameyno aniga iyo foos iyo igare foos iyo aniga ayaa waxaan nahay marka qoyski ka kooban wiil yar baan noo joogay wiilka markuu noo joogay waxa dhacday annagoo joognaa Yurubti joognaa waliba Scandinavian ka aan u bixinay ceelasha biyaha baan joognaa adalo yaa miy ceelasha biyaha magacaa haa waa ceelasha biyaha aan u bixinay waa la wada jiifa dadku waa iska wada qaxooti sidaa dad dhulkooda uga barakeen oo kale qof xamaal taga ma jira kulli waxaan maqalla ayir bay wada qaataan marka ceelasha biyaha ay noqotay Sweden iyo marka aan maqashay Australia iyo Canada iyo America iyo ragga ka imaanaya aad aragtid waa rag shaqo ka muuqato aad iyo aad qocobkuna u dhaansan yahay laakiin hagaana laan yar buu fiindicilanayaa anti baash soo dhacay suu kulay buu ka yimid oo xogaa yar oo baarta ayirta isugu barbeedhay buu wataa marka aniga foos foos ba guriga ugu gumaysataa waaya gabadha wiil yar buu aan dhalay waxaan tirooriya wiilka seex saa wiilka waa seexii iga raa ila soo hadlay anoo ayadi dabka ugu jiro wax u tumaya go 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 ugu haya buu yar war heeda ka waran maxaa garaacaysaa saane gabadhii ma cunto u karinayaa gabadhi baa cunto u karinayaa siiri ma ka umulba sanamaya iga umulma siiri anaga afrikaan joogna laba timaha ii shanleynaya labadii kale lugaha iga daliigayaan anoo dhanba saaxiib ii lima saajiray saaraya wareeda digsiga iga gubanayay hadhuti soo wacba ku yiri adigu sidii baan ku soo baxayaa waxaan leeyahay xisaab meel la igu diray baan walaalay soo xirayaa ifasax sitroori soo laabo diis iyo diis kiska ay lagaa haddii guriga hore aan aatimaad dib loo baahay hawl bay ugu daldash san hayo walaale oo soo arda gabadh bal ii guuri gabadh bal ii guuri anoo meeshan sabanka amiisha ugiisa aroos ku jira baan waxaan ku selele wiilka naas xiniya ana ana oo qasiya ajin kara garaaci hawl noocaas gabadh awud billaah shid anti wa gabadh dii usbay awud billaah shid waxaan dhacayninkiyo aduu igarihi niman kan afrika jooga wax ka shaxaad badan asagina shaxaad buu nafta iga gooyay maanta dama tayda hawaco foos oo barnaamij tirsi hawaco oo yiri naa ninkaaga miyaa doogta naa mid baa xaraysatay saasu kuma ogaba tiyo diyaarad ka soo degaysa guriga waa la igu keenaya waxaan boodayaa inaad shambad iyo guriga reerka taala inaad barfoon ka dhigto iskuulka marka laakiin wixii nooga soo laabtay qof walba wuxuu leeyahay qisadan waa arkay dhacday waa rasmi waxa soo laabtay marka feedback ka soo laabtay wixii leeyahay qisadan waa qisad run ah koo wax leeyihiin anaga ba nololadan leeyahay waa yahay markii aafiirisa bal een cabshuur iyo arrinkaasi een islaaday Soomaalidu wax badan oo ay markii hore ka xishoon jireen sida macnaha een in ninkii qofka uu dowrsado ama uu gacan horsado dhanka Soomaalida ay bay ku ahayd in sidoo kale een ninka marka Soomaaliya joogo in saanta ay amarta ama uu jikada kalo ay bay kood markii Yurub la gaaray waxay dadkii banaysan waxyaabo badan oo markii Soomaaliya joogo ama dalkii joogay ay ahayd in qofka uu qofka gacan ka suko oo macnaha qof la dowrsado iyo in macnaha een ninkii wixii lagu tiri galo uu ka weecdo wax ka shaqadii dumarka uu qabto in la isbedelo labadaas ma islaada hadda caadi iska noqoto oo bas dadkii dhan rugmay niyo dadkii ma dhan rugmin horta meeshii wixii laga filayay baa ka soo bixi waayay hooyo hor waxa loo isdeen lacagta iskoobaha inta la qaato xaqiiqda saas saas li yiraahdo islaantuna darayso gudinis wixii baa la waayay hadana ma soo laaban karo ilaa uu sharciga weyn qaato shan sano markuu waa dani ku bidda maxaa ka markuu xishoon waayeen oo macnaha sida dhaqanka ay ugu taagnaan maxaa ay kanay iga qaldan dawladda maxaa siyaad baray ha waxa maqli jiray dumarku wuxuu u bixiyay Cali Xaniin ayagoo raadinaya baawr wuxuu yiri Cali Xaniin baatiin ninku soo laba xaniyood Ilaahay ma siin adiga xariib baa idisiin Yurub bay tagen waxa la yiri laba xaniyood oo toosa tii gurigii dhaa kala tibaadeen iyo mid kale rag iska dhiciya rag iska dhici bay ku jiraan barka Ilaahay laakiin waxa la yiri warkadaay warkadaay warkadaay
way een mid kale oo waxaad ii sheegtay tahriibka ay ka laftigeeda tahriibka niyo aad baa loogu martay oo dadkii dhibaatay ka marayaan ilaa ay hadda qaar baa madax furasho loo haystaa wadankiina si maray awl dawladdu ah hadda waa dawladda aan baa ka dhacday oo waa la kala gadanayaa sida la sheegay arimaas bal noo markaas waxaan oranayaa moogiyey mukhallas korta aanu aha mooguhuna waa qofka la kaxaynayo sidii bay ahayd dadkii halkaas la tahriibinaya anaguna waa tahriibin oo dadkii dhulkii waa kararn maanta dama lacag nagu go'do anagu meel ku qaylayna oo haddana waxaan nironiyo lacagtii yarayd oo gabadha ku soo hartay aad ka soo qaadataan gabadhii lacagta waa ka soo qaadan dhaladii weyneyd baa dalbana qalb baa ka siinaha anaga kii kale odhana saas ka siinayna saas leh taagan ariya mayaa iskale magaalada ariyaletahay baa lagu soo booday inaad argacaliya kii lagu soo booday kii iga raaba sa lagu soo booday halkaasay laacday oo ayadii baa laacday andaag hadda koor briis ka cunay sidaa markuu qabsatay baa anigii la lay qabsaday deeraadeer xilligaa gabadha igu xiran ma taqaanaa obama tiisa yar baa igu xiran marka madaxweynihii obama gabadhiisa sodog biiya halkii baa ku fashilin marka howl kasta oo la qabto waxay leedahay in guul laga gaaro iyo inay caqabada ka hor yimaadaan waxa caqabada idin ka hor yimid niyo maya guul baan ku dhex jiraa guul baan dhex fadhinaa waayo sheekooyinkaa samaynaysay mar qof inuu idin qabsaday yiraa sheekada anay igu dhacday ama anaa macnaha laga soo xaday fikirkaas iska lahaa waxyaaba ciinkaasoo kale niyo midda la yiraahdo qurbaha maxaa iga qabsadoo kale laftigeeda waa soo xadna nin liyaaho wariyaa qoor dheere liya baa sheekada ka soo xadna oo wagaa royal joogi jiray royal tv hadda aan umalayna inuu hawada ka baxay kaas buu joogay sheekada anuu iga sheekeeyey aniguna sidii sayidkii dadku gabiga u dhiibi jiray oo kale baa maskaxdaydu u shaqaysaa sheekada haddaad iga sheekaysid islamarkii waan hayaa anagu ninkii waa ka xadno maalintiidu wuxuu yihi hees la kala xado waan arki jiray laakiin wuxuu yihi riwaayad la kala xado baa arki jiray waaya waayahan dambe waa isbedeshay wariyaa noqotay bal ka waran goorma hawshaan wariyanimada lafteeyada aad la saan qaatay niyo warta wuxuu waa maqaaxidan briis aad ka cuntay oo aad ka soo baxdo mid kaleo briis ka bisilyah oo aad gashay wey dedalada isla dhaarbiyaala ka cuntaa maya laakiin macnaha sag shukriga waxaa jiraa maalinta kale waa arag barnaamij furaayo oo wado oo ninkii barahi ka dhacda waxaa isaga goorme kaa dhuntay ninka kaa dhumiyey war waa isla meeshi waa guriga ka baxo guriga tan kala tag wey waa isla gurigii waadoo kan ka baxay oo kan tegay maxaa farqiga u dhexeeya marka in wax la jiro iyo in wariyo noqdo wax la tabiyo niyo aniga dhinac waxaa ila fudud jilinta jilinka ila fudud kan niyo wuxuu u baahan yahay werinimada wuxuu u baahan yahay warka xaqiiqdiisii baadi goobkiisii runta inaad ka miro dhalisid dhinaca wanaagsan aad qaadatid wadaniyadda dhulkaaga waxna inaad qarisid baa loo baahan yahay waxna inaad soo bandhigtid bay leedahay warkii aad u jeedid inuu xun yahay wadankaaga ka jira inaad bal gurigoo dhinacaan ka ololaya dhinacaasna ka nabad qaba waxaa fiican inaad dhinaca nabadda ah aad ka soo hadashid kana aad dab intaa tabarta aad damin aad damin karaysa haddaad cid tuusaysidna ay noqoto bulshadaada inaad si gooniya u tustid baan bay oo kaluu leeyah laakiin markii la yidhaahdo dhinaca macnaha labadooda kee iisisan ama fudud aniga jilinka ay fudud marka dhadhaxaadka macnaha markii loo fiirsho inaan ka noqon karay in kale wilaada marka ma wadaa tii jilinkana ma wadaa shaqadan wariyaha waa ku ognahay waa ku aragnaa habeen walba muuqaalkaaga tii jilinka balhay ku dambaysa ma wadaa waan wadaa oo aniga leh middaas hadda koronto alifay baan rabnaa inay ka soo muuqato halkan hadda aad iga wareysanaysa waaya markaa fiirisa saxaafaddii soomaaliya si u shaqaynayso maxaa kuu soo baxay niyow saxaafaddii hore midba middan dambe middii hore waa saxaafad la yaqaan bay ahayd oo adigaas hadda ila hadlaya iyo koronto kale waa raggaan daawan jiray baa ka mid tihiin oo aadka aan u jeclaay oo saxaafaddii aan la arki jiray iyo sidai u qorneyd aan ka degin bay weeye laakiin midda hadda joogto midda cusub loo baxshay aad bay u liidataa niw casrigan miyaa waalay hadda aan ku jirno social mediaha waxaa arkaysaa labadaada xirsi way kala dheer yihiin labadaada xirsi nahed way kala dheer yihiin kee dheer wuxuu leeyahay waxbaan xagga geliyey wixii baa geli waayey hawsh noocaasa waana wariye oo maagi wata kaamaradii waa dul taagan editimkii baa la samaynaya waa la soo gudbinay aad firisobrobia arrinkaasoo kale su-aalahan hadda la weydiiyo oo wadooyinka in la istaago camal ama gabdhaha la weydiiyo miyaana tafatar mirna isleeda markii aad ku fiirsato
oo iyaba tafiftiray wixiisa asaga isku wata raadiyaha asaga iska leh wixiisana oo qalbkiisa asaga iska leh tafiftiru waa isla asaga soo saaru waa isla asaga tabiyu waa isla asaga de beste masuuliyad ma jirtaa masuuliyad xaqiiq ka jirtaa yaa lagaaga horumarin bubleey uu ku riixayaa marka in la weydiiyo waxyaabaha asharax ku haboona iyo dhaqanka Soomaalida aan ogoleyn in gabdhaha qarkood su'aalo aan la weydiin karin su'aalo bulshada is wax ka faa'iideeyeen oo xumaan ma ahre waxyaabahaas illa bana ina noqdaa si caadi wax caadi oo sa isku raysan noqola ah new oo la yamaana qaraan bay leedahay hada mid heerka la marayo waa heer yaqiiq si weey marka inta isla mustaqbalka bar saaxiibada Soomaaliya inay hadaan waxan dadka ay ku hoggaamis hadaan hada waxan laga qaban hadaan laga qaban wax dambo oo saxaafad liya ma jirtee waa wafusqa Soomaalida noqonaysa asay badanay aadiya waa yahay hadii hore taa dhankii ee af Soomaaliya laftigiisa walwal baa laga muujinayaa hadda isticmaalka dhalinyarada ama halagu qoro social media ama dadka waxa ku hadlaan dhalinyarada xogaa waxa leeyahay bal markaa la fiiriyo waxa laga cabsi qaba afafka siinabaad guray inuu galo ku muuqataa arkaas nuu galaya Soomaaliga waxaan dhigayaa macallin baan waxaan ahay muddo 12 sano waaye bana arday oo iftaa arday baan u dhigaa online ka ka bixiyaayo STM bu ka baxaa waaye ee oo go'ay afkani qoraalkiisa waliba si lumaya dadkiisiba ka faanaya haddii aad ugu ku faanin cid kale oo ka hadba keenaysa ma jirto ee waxaad arkaysaa haddii maalin loo tahay arkay ee ninkii yiri soo Allah uu naxariis engineerki bay waxa lahaayeen waxa la soo dhaweynaya marxuunki waa la soo dhaweynaya ma la soo dhaweynaya marxuun iyo in la soo dhaweeyo waa in la is qabanayeen ha heerkaas uu maraya ku hadalkiisa halka maraya qoraalkiisina halka ugu dambeysay buu marayaaba hadan kelmad ada ingiliishka wiilko kala boy soma hadan bor ilaahdo allah ki ingiriis la tu ku arki la allah yee qirsiga baa lagu leeyahay lagu qeylaadiyo laakiin qalad kelmada dhamaad hada branchkeena markuu dhamaado dhamaad ba soo qormaysa double m weyn ka soma dhamaad hada ka ilaahdo waa rimiha ay lawma inuu qaato haa lawma inuu qaato la taakiid la saaro la adkeeyo dhamaad aan iraado iyo dhamaad inaan iraado dhamaad hadda iraado inuu waxba iga horumaysa ka ingiriiska uu difaacayo laakiin kayga ma difaacayo meesha maqan aadiya aadiya waxa jirtay in ruwaayad uu sameeystay tamayadii xasan ganay oo masiibada adduunyada iyada oo macnaheedu waxa ku jirtay durac ahayd macnaheedu in suuga hadalkeenna iyo mahmaadiisa ay si dabar go'ayaan oo waliba kuwa la dhalaayo dambe soo socdana aan looga tagin marka isleedahay abaan xilligaas soo muujiyay in oo afka si dabar go'ayo oo dhalinyarada aan looga tagin dhal dambe oo afada jiilkeena wax soo gaarnay afkiyo fiican oo la quraayo oo dhigan iyo suugaadiisa haddii ciyaal qurbaha lagu dhalaayo marka fiiriso iyo sarada soo socda iyo isleedahay afkiyo saan soo gaari doonaan mise niyo urta abwaanadu ama santahay abwaankana aad baan u jeclahay xasan gani waa salaamayna ee meshii la yiraado abwaanku wax dhacay wax dhici doona waa saadaaliye hadana waa haleela meesha anuu waxaan la qabaa inay sidaas ay noqonayso oo siinabaad guriga ay siinabaad guriga shanta Soomaaliya waa maqli jirtay Soomaa hadda waa lixda Soomaaliya maahan in uu country kala soo baxay ama gobol kala soo baxay laakiin waa qurbaha u qaxeen qurbajoogta soo biirtay qurbajoogta lixda ka mid noqonaya alwaad dad tira badan moqto waa lixda Soomaalida lixda midaas qurbaha joogta ugu liidata afka markaa xaqiisa la fiiriyo wiilki meesha ku dhashay ama gabadhi ku dhalatay hal haba ma fahmayso haday fahmaysana waxay ka jeceshahay in english ama lagu la hadlo ama faransiis lagu la hadlo ama luqad aan ayadu lahayn lagu la hadlo bari markaa kaas wuxuu noqonayaa inuu yiraa asal ahaan waxaan ka soo jeeday ma la yiraahdo Soomaali ha marka ay hadii afka oo dabar go'o waa Soomaalnimada ee dhamaato oo qof ha adu waxa arkaysa madaxweyne raisul wasaaraha aad ingiriiska loo doortay asalkay waxaan ka soo jeedaa buu yiri turki awoogii baa ka soo jeeduu yiri waaye soo nin turki laga marayo inuu yiraahdo turki baan ahay laakiin halkan dhalashada ay keenaysay iyo waxa ku bartay oo u tartami kara wuxuu yiri asalkay awoogii baa wuxuu ka soo jeeday turki marka dadka oo ku dhashay qurbaas waxay noqonayaan dad asalkooda Soomaali ah asalkooda Soomaali ka soo laakiin ayuu weyna ahayn haduu ingiriis ku dhashay ingiriis haduu ku dhashay waa mareekan oo bare oo ku dhashay oo horan haduu siinay ku dhashay marka dadka naga jiraan miya Soomaali naga ma jiraan haye waxa asalkooda mid walba wuxuu noqonayaa asalkayga awoogii Cabdi Qadir baa wuxuu ahaa Soomaali Soomaali laakiin anigu noo laakiin dadka soo laabtaan oo dadka iimaadaan xukun iyo xaq ku leenahay oo Soomaali baan nahay oo xeerkaas baan ka nahay oo odigaasana dhalay soo aydana mid kale ma noqonayso qeyl kale nee waa dadka korba waxaan maqli jiray sheekooyin aan bari waa hore aan maqli jiray baa hadda soo baxay
waxay ahaayeen dhacdooyin la yaab leh waxa loo oran jiray hebel wuu dhintay laakiin waa la isku qabsaday waa nin soomaali ah waxa isku qabsaday masiixiga iyo islaamka isku qabsaday oo ninkii shaabad baa laga helaa markaas la yiraahdo maxali ninkii shaabad baa laga helaa oo kii hay'adaha la socon jiraa waxa la yiraahdo hay'ad baa ku dhufatay ninkaas shaabad baa ku taalay islaamada isaas gooraysa shaabad baa ninkii ku taalay sidoo ma ahayn hadda waxa soo baxday qaraxyada soomaaliya waa iska soo batay mid baa ku dhimanaya qolaa qaadanaysa meydkiisa waxa leeyahay anagu naga soo jeeda soomaalima ma aha see xaq igu yeelan karaa laakiin ugu soo darta baan hadda marka madaxa soomaaliya fiirisa hal qof oo macnaha oo soomaaliya madaxweynaha cili baasaboorki laakiin inta kale macnaha wasiirada macnaha xildhibaanada waamujadna baasaboorkoodan maaha marka walaal leh dad wadan kalaabaa dadkani u yimid soomaaliya hogaaminaya annagii u joognay oo dhulka joognay oo baasaboorkan wadanayn uu lahaa keeni soomaaliga ah soomaalida ahaa ayagii waxa ka sharaf batay kuwa ajaanibta ah asalkooduna ahaanayo inay soomaaliya ka soo jeedi jiray oo ku kaca marka hagee u soconaa marka waxaan u soconaa dee waxyarada salkeeda oo ah in dhulkao dhan ba ay la wareegaan dadkaas waaya naftigeeda markaa fiirisa hadda suugaanta la suubiyo kale suugaantii hore dhaqanka iyo miyiga iyo geela iyo fardaha iyo beeraha iyo webiyada iyo badday ahayd hadda suugaanta la suubiya maxaa lagu sameeyaa horta wax walba waa wacyiga ay ku sugan yihiin cabdiqaadir gurigan haddaad haddaan maxaa studiyaha yagan haddii ilmo ku dhashaan oo aan loo saarin bannaanka loo saarin ilmahaasi uu halkan ku weynaado oo maalintidamo isku dayo inuu wax sameeyo wuxuu alifayaa labadaanba halo awadatid kaamaradan albaabka iyo kan buu samaynayaa wuxuuna gabadh ku ammaan baa tiri wuxuu leeyahay alaabta iga dambaysa u ekay saan u ekay laakiin raggi hore dhirta midabadooda xoolaha fardaha roobka jawiga dhulka oo aad midna usoo urayo carafta oo dhulka kale carafsanayo ubaxo kale uu carafsanayo geedaha laamahooda qurxahooda uu indhaha uga jeedo waxaasuu la mari jiray kabacdi uu magaalo keeni jiray hadduu magaalo timaado laakiin kan darmuuska ku weynaaday darmuuskii buu gabadha ku tilmaamaya marka wa laakiin in sugaanta laftigeeda markuu qof kale abuurkaya soo ma fiicnan inuu akhriyo sugaantii macnaha dadkii ku horreeyey qaarkood haddii maba garanaya muxuu akhriyaa markii hadda eeg cumar faaruq baa waxaa la weydiiyey dhibaatada ay khamrigu leeyahay xariirta ragga xirtoo kale dahabkao kale weligii indhahayga wuxuu yidhi ma saarin khamriga laakiin aqoon waxaan u leeyahay bi dembiga iyo qur-aanka waxaan ku bartay bi dembiga uu leeyahay baan bartay bi laakiin weligii indhahayga ma saarin maali annagu meel maray nabi baa waxaan arkay dad leh ba quraaradahaas madaxa dhuudhuuban bahashi bay ku jirtay qofka marka waa inuu horta ilmahan magaalada ku koray oo wax alifaya horta waa inuu bartaa shaygan markii hareeri liya geedka hareeri oo niyow hareeri se u ekaa saas u ekaa xareed balli jiifta oo balli muxuu ahaa balligi waa inuu keenaa ubaxa markuu sheegayo waa inuu sheegaa geenyo markuu gabadhi ku sheegayo oo geenyadu waa kale geenyadu waa inuu sheegaa qaabka geeli markuu sheegayo waa inuu geeli sheega jawiga oo dhan waa inuu marka hore la baraa ka horeysa sugaan in la tiriyo waxa ka horeysa meesha horta waa in wacyiga gadaal ugu laabataan ninkan aad ka maqlaysa aad taqaanaana inay bartaan si macnaha yaraanta soomaaliga uu keyd ugu noqdo hadda meesha kaliya soomaalida qaabuus ma laha waxa lagu keediya afka waa sugaanta waa sugaanta in ugu yaraan marka ayagana ay sii keydiyaan maba dhegaysanayaan muxuu sheegaa waxaan waaweyn wuxuu ku hadlaya waxa ii saartaa tii dabada ruux oo soo duro dabada ruux oo soo duro waa runtii gabar daba ruuxaasoo niikinaysa arag wuxuu jeclaysa inay soo durogto iyo soo durkaysa ayana naftigeeda niikadaas waxaa lagu daraa marka la yidhaha ciyaaraha dhaqanka soomaalida hidaha dhaqanka marka la yidhaahdo way soo qaataan laakiin nikadii hore iyo tan isku mid ma dad baa diidana waxay dhahaan macnaha nikada dhaqanka iyo hidaha iyo dhaqanka soomaalida kuma jirto way ku jirtaa meelaha xafladaha oo qurxaha badan gabadhu haddayna ka buraanburayn oo ka boodayn oo aynada way ku jirtaa laakiin nikadan zaa'idkaa tirada badan laakiin markii dhaqanka la yidhaahdo ee soomaalidu ha u kala yeelato oo dad ku takhusay baa jira gobollada iyo magaalooyinka hanoo kala bedelnaadeen beeraleydoo kale way leeyihiin laakiin wadajinkooda degan dadkaas aad u jeclaa salaamayana way leeyihiin laakiin middan hadda wiil iyo gabar salka isa saaraya waa alaabo nooga yimid weymeelayogan kale wadamada kale afrikaanka kale baa waxay leeyihiin qaab
gabadhii ay si foolxun ee intee foorsato kale ninkina gadaalka istaagayo oo markaas wax la isku ruxruxayo oo akhlaaq xuma ah baa jirta way hal shukri aan waxa jira inay kale waayahan dambe hal abuurad xataa ay ka soo celiyeen dood badan oo inta af Soomaali ku hadasha arigaas wax badan baa dood dadka qaar kooda wiliiba dadka abuurka Soomaaliga aad ugu dhundaleera inkastoo qayb badan bulshada ay caadi la tahay laakiin dadka abuurada ama Soomaaliga aad u fiiriyo xaliyihiin arayaa ma wanaagsana sidoo kale new arigaas aray wanaagsan inta soo afka Soomaaliga ku hadasha maxaa macnaha uu muujinaya horta kalmadda wax ino timid waa burburkii ka bacdi waxaana keenay dad yar oo kooban oo iska yara aan ka fiirsan ba keenay gumaystii markii hore albaabka madnu inuu ka baxay laakiin daaqadu naga soo gala asagoo ereygan wata oo nala kala qaybinayo Soomaalidu ha kala qaybsanaato magaalada wadamada qayba waxa la wadaagto Ethiopia kale Kenya kale Djibouti oo ayadu calan gooniya taagatay oo madax banaan laakiin Soomaali bay ku hadasha kuma hadlaan way jiraan dad aan fara dadka Soomaaligu daris wuxuu leeyahay oromada oo gala reer diin laha niman la yiraahdo iyo reer diin la leeyahay iyagana dhinacaan iyo markii Itoobiyada qaybaheeda canfarta afka boranka oo kale qaybo waa asna sheegtaa laakiin wuxuu galayaa oromada laftigood isgalayaan dadka daris baan la dhaa dadka hadda markii shimbir oo kale la leeyahay afka lagu leeyahay oromada kale Soomaaliga shimbir markaan ku leeyahay shimbirta caadiga ah duusha ayana shimbir bay leeyin daba markii la leeyahay dubbo way leeyin ha meeqa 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 shan shani way leeyin Soomaaliga marka Soomaaliga way isleeyin dadka aan dariska nahay laakiin ma fahmayaan xogaa ka duwan ereygaas iyada ahaanba waa erey khalada waxaan noo keenay dad yara oo aan ka fiirsan meesha ay wax gaarsiinayaan macnaha uu rasmi ahaan uu sameeyay kala qaybin weeye adigu Soomaali baa tahay ama Djibouti ka soo jeed ama ha ka soo jeedin Soomaali baa tahay Soomaali kara Soomaaliga looguma baahna Soomaaligu waa qoys yar oo Soomaali liya ku hadasha qoys yar oo Soomaali liira ayaa ku hadasha calamaday doona ha kala qaateen ayagu haday doona Imaaraad oo kale ha kala noqnoqdeen ha kala go'een laakiin Soomaali Soomaali afka lagu hadlayna waa Soomaali ma jiraan wadamo kale adda Kenya Soomaali qayb baa ka digantay sama oo Soomaali Kenyan bay jiraa wayahay jamhuuriyaddu ku hadasha afka duurum ku hadla maya soo ku hadla meesha li yaa ya ku soo qaataa Ethiopia ku hadla abiye ku hadla maya si marka boo yee mar waxa la oran kara inta Soomaali ku hadasho waxa la oran kara nimanka Ingiriiska u banaanta oo sheegay inuu yiraahdo inta Ingiriiska ku hadasha meega ku hadasha Ingiriiska adigu waa ku hadasha Ingiriiska waa fahmaysa salantis okay you are not adana balki ma Ingiriisna ma tiyoonin Ingiriisna ma tiin laakiin waa fahmaysa dadkaas uu salaami kara laakiin qays yara oo Soomaali li yiraahdo af Soomaali li yiraahdana uu kooban yahay u xeersan yahay marka bisleedahay dadkaas saas isticmaalaya macnaha erigaan uu sameeyay ay fahsanin maswaadad oo ku talagal iyo macnaha ama xumaan oo isticmaalaya ku talagal weey oo anacayb ay u qabaan afka hooyo weey iyo dalkaba ay u qabaan ayagu ay isleen yihiin aad dadka ku kala burburisan weey dadka isticmaalaya mudan soo Soomaali ma aha moyo mo wuxuu ku yiri anigu waa nin hadar aan magac dhababe waa nin la yiraahdo BK oo kale baan 24 saac ku soo celiya asaguna markaas xogaa funkiisi ba siyaasada galay funki baa dhinaca siyaasada uga xubsiibtay xaggaas uu aaday markaas wuxuu dadkiiba wuxuu ka goynayaa dadkii kale uu ka jarayaa shacabkii buu kala jarayaa wuxuu leeyahay anagu maba nihin boqolada laakiin afka naga dhaxeeya wax kale naga dhaxeeya ma jirto waa inaan niraana inta Soomaaliya ku hadasho way laakiin funka markuu siyaasada galay naftigeeda dhibaato inta lagu leeyahay siyaasada iyo funka gurigan hadda wax yar baa ku jiri karnaa in yar baa ku jiri karnaa laakiin hadda xanuunsan tahay in badan baa ku jiri kartaa alla meel lama aadi karto waa iska oolaysaa moogti ilaa godka uga dhaadhacdin ama aad ka istaagtid marka meel fool xun buu ku ekaanaya waxaan sidii wax noqon doonaan ma taqaanay god walaal ha qodin hadda qodinna ha dheereen ku dhici doontina alla yaqaan waxaan soo laaban doonaa adigu ma taqaanin siyaasigu sidaan moodisin ma iyo mustaqbalka iyo mustaqbalka adigina siyaasi ma tihi laakiin hadda siyaasada uu ku banaay dad ba kala dilaysa suuqaagi ba ah priiska ku jira way gabagabada soo gaarnay marka aan fiiriso dadka Soomaaliyeed
inta aysan heshiisku ahayn iyo inta ka dhaxaysa heshiisku ay ku yihiin waxaa aad u badan inta ay heshiisku yihiin sida kala guursiga dhaqa ganacsiga dhaxmaray xididka sidoo kale diinta iyo afka iyo waalnimada intaas oo dhan ka badan tahay inta yar la isku heesto maxaa inta badan loo buubuunayaa ama siyaasadda ahaato ama qabiil ahaan ahaato in yar la isku heesto oo siyaasadda ay ugu horeyso kadibna qabyaaladu soo xubsimaysa naftigeeda maxay culayska loo saaraa loo buubuunayaa siyaasiga in yaroo kooban boorta wada haystaan kulligood marka u fiirsatiin dhinaca geela kuula kacaya ratigu markuu qooqo oo dhibida seero oo asagoo dhan dee la yidhaha bankuu mara wuxuu jecel yahay halahaas yaruu ku dhex jiro ama geela yaruu ku dhex jiro inaan wax rati oo kale u soo dhoweyn oo aan agtiisa lasoo marin wuxuu sameeyay wax la yahaa sheemid aba geedku madax ugu xoqdaa aba wuu soo dhuwayaya wuu jeedinayaa hadduu guux meel ka maqlo wuu ka jeedinayaa seenan looga raacin oona awrtaa kale halahaas usoo dhexgelin siyaasigu kaasoo kale weeye hadda halkan waxaan ku arkaysa cabdiqadrow shacabkii lixdii aan kuu sheegayey shantii halkan ahayd iyo intii qurbaha oo isku yimaadeen kulli miis bay wada fadhiyaan waa wada cunayaan waa wada kaftamayaan waa wada sheekaysanayaan kii waa soomaali laakiin waxaad arkaysaa fankuna qayb buu ka noqday oo siyaasaddiibu ku biira laakiin waxaan leenahay kaa uu la fogaaday ogow waa rahw intuu biyaha ku jira waa wax yar hadday xareeddaasi ay kaa gudho waa nabaday adiguna dhatu siyaasi ma tiin waayahay guudahaan daa wadayaal qaybtii koowaad ee barnaamijkii aan kala sheekaysanayna cabdishukri inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa hadduu eeb ogolaado waxaa inoo baran ah qaybta labaad u diyaargarooba tan inaan dib u kulmi doono sidaa ii nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cabdishukri aad umaadsantahay aad umaadsantahay